ridwan waa kuma santahay adiga iyo television ka universal inaad fursadana siiseen in waxa weeye BBC ayaa u sheegtay 20 sano ka shaqay 13 sano madax baan ka ahlaanta Soomaaliga in wax badan oo ka soo qabtay wax badan oo culays ugu ahaayeen aniga xilliga waxaan goostay in aan khibradeeda iyo aqoonteeda uga faa'iideeyo wadanka oo aan ka qayb galo waajibaadka isaaran ee cashuurta wadanka wax lagu soo baray ee dhibaato badan oo wadanka jirta inkastoo awalba idaacadda nafteedu qayb ahaan ay gacan ka geysanayso dadku inay wada hadlaan iyo in la doodo iyo in dib u heshiinta qayb ahaan lug ku leedahay haddana in aan aniga lafteeda u gacan banaanaado maslaxadda Soomaaliya sidaan u raadin lahaa oo hooyooyinka iyo carruurta iyo dhalinyarada dhibaatada ku jira maalin walba iyo dadka la dilayo sidii dadka badan ku howlan in la joojiyo aan uga mid noqon lahaa ayaan goostay oo waxaan ku laabanayaa Muqdisho Soomaaliya waad tahay su'aalo dabcan la xiriira arrimahaas goor ayaan ku weydiin doonaa laakiin waxaa jira warar qaar sheegaya in qaar ka mid ah madaxda sarsare ee BBC da aad isqabateen isla markaana arintaas ay cadaadis kugu keentay inaad shaqada ka tagto ma jirtaa arintaas ridwan waxa way horta BBC da anigu ka tagay arrimaheeda gudaha oo maxaa la yiraahdaa shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo wax la soo qabtay madax dhexdeed wax dhexmaray iyo waxan dhexmarin midna inaan tafaasiil ka bixin ma rabo laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ma aha 13 sano madaxda ahaa kaliya 20 sano mar aan pressure adag oo looga tagi karo shaqo uusan i haysan ma jirto 13 sano madaxda ahaana way uu sii darnayd aniga nooc walba oo pressure ayaa isoo qabtay mid madax iga yimid mid shaqaale iga yimid mid dhageystayaal iga yimid mid jabhada iga yimid mid dowlada iga yimid arrimaha ku saabsan inaad shaqadii BBC da ka tagtay dabcan waxaa sababa sidaad sheegtay inaad dalkii dhibaatooyinkiisa aad ka qayb qaadato sidii wax looga qaban lahaa maxaa hadda kuu qorsheysan oo aad rabtaa in aad qabato marka aad Muqdisho tagto waxa iigu horreyn ku dhaqaaqay waa la tashi aan dadka la sameynayo dadka aan saaxiibada nahay dadka aqoonyahannada ah kuwa siyaasadda oo horay meesha u joogay oo iga xogalsan xaaladda hadda u dambeysay in aan arko oo anigu indhahayga ku arko xaaladda ilaa xad waan ka warqabaa laakiin indhahayga aan ku arko kadibna wixii iga baxaan kulli ku dhaqaaqi doonaa go'aankeeda qaadan doonaa wadankuna siyaasad kaliya maaha siyaasadduna waa muhiim iyadaana qayb ahaan ugu muhiimsan xaaladda hadda maanta la joogo qayb kaloo badan oo dib u dhiska looga qayb qaadan karana waa jiraan marka runtii ma rabo inaan ka hor dhaco toddobaadka gudihiisan Muqdisho tagi doonaa wixii go'aan aan qaatana markaas haddee way idiin soo gudbin doonaa insha allah dabcan marka Muqdisho tagto waxaa jira warar qaar sheegaya in aad ka mid noqon doonto ragga ku dhawaaqi doona in musharaxnimada madaxweynaha uu u taagan yahay haddii arintaas ay dhacdo maxaad soo kordhin kartaa ayay kula tahay haddii aan goosto inaan madaxweyne u tartamo oo aan u tartamo oo aan ku guuleysto waxa aan samayn karo waa su'aal weyn iyaduna dhowr haddii ayaana ka sokeysa laakiin wadankan waxyaabaha ugu muhiimsan oo horyaalla waxaa ka mid a dib u heshiinta soomaali dagaal xun oo qaxootiga faraha badanood aragtay dhaab oo sannado kala duwan kala dambeeyey soo saaray oo soomaalida la nayaacaysa soo saaray oo soomaalida badaha ku leecatay soo saaray ayaa ka dhacay dib u heshiinna waa la qabtay dadaal badanna waa la sameeyey laakiin in sadaba qof waliba wuxuu tirsanayo iyo wax laysu geystay iyo hantida lakala haysto laga hadlo oo ama ha lays cafiyo ama ha laysu celiyo ama ha lays khasiro in laga wada hadlo waxaan u haystaa anigu in qodobada aada muhiimka u ah ay ka mid tahay